kulanti uu aan daawadayaal halkani waa shabeel tv waxaan ahay abdullahi guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka dib u heshiisiinta galmudug oo la filayo inuu ka furmo 17ka bishan oo qabanqaabadiisu hadda ay ka soconayso magaalada caasimadda galmudug ee dhuusamareeb wareysiyo iyo warbixin arrintaas la xiriira ayaad barnaamijka ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dugsiga maxamuud axmed cali oo ku yaala degmada kaaraan ayaa dhisma ahaan xilligan waxa uu yahay mid magaciisa oo keliya uu jiro haddaba qaabka hadda dugsigaasi uu yahay ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxaa kala socotaa wargeysadii la akhrisan jiray barsamaadkii hadda sema la akhristaa haddaba shacabka ku dhaqan muqdisho qaarkood oo la dhihi karo waa tiro yar oo kooban ayaa hadda waxa ay rukamadeen ama ay aada u akhristaan wargeysada warbixin arrinta la xiriirta ayaad barnaamijka ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waa taleefoonada gacanta oo gebi ahaanba hadda aada uga gabaabsi ah dalka gaar ahaan muqdisho berigii hore waxaa la isticmaali jiray leelaanka waxaa loo yaqaan haddase waxaa bedelay mobilka iyo teknolojiyada casriga ah warbixin iyo wareysi arrintaa la xiriira ayaad barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii kale kusoo kordho intaynu ku guda jirno barnaamijkeenna diiradda shabeelaha ayaad ku daawan doontaa balse haddii barnaamijkan uu ku dhaafo waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida facebooka youtubeka shabeela tv waagaag een daawadayaal aan ku bilaabay si hordhaca barnaamijkeenna aad ku daawanayseenba shirka dib u heshiisiinta galmudug ayaa lagu waday in 17ka bishan uu ka furmo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa halkaasi dhinaca kale waxaa jirta qabanqaabo xoogan oo ka soconaysa in dhuusamareeb ay hadday gaarayaan wafuud kala duwan magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa hadda isku diyaarinaysa inay martigeliso in ka badan 300 oo ergo kuwaas oo ka qayb galaya shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug oo lagu wado in maamul goboleedka galmudug dib loogu yagleelo magaalada hadda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo dhinaca shirka ah odayaasha dhaqanka waxgaradka qeybaha kala duwan ee magaalada ayaa hadda wada diyaargaroogii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobay martigelinta kulankan shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug ayaa lagu wadaa in 27ka bishan uu ka furmo magaalada dhuusamareeb ergadii ugu horreysa ee dhuusamareeb gaartay ayaa waxaa qaabilay xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta galmudug iyagoo ka hadlaya sidii ugu wanaagsan ee u qabsoomi lahaa shirkani odayaasha iyo waxgaradka magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel ayaa waxay dalbadeen in odayaasha dhaqanka degmooyinka kale ee deegaanada galmudug in shirkaasi ay ka qayb galaan islamarkaana ay muhiim tahay in danta dadka ku nool deegaanada galmudug laga shaqeeyo ammaanka magaalada dhuusamareeb ayaa si aad ah waxaa loo adkeeyey si wada jira ciidamada amniga sugayo kuwa militariga nabadsugidda booliska oo dhowaan halkaasi la geeyey kuwa oo laisku diray ciidankii hore u joogay magaalada dhuusamareeb ee ka tirsanaa galmudug iyo weliba kuwa dowladda federaalka soomaaliya oo la mideeyey waa tahay daawadayaal si hordhaca barnaamijkeena aada ku daawanayseenba waxaa si toosa qadka ugu jiro xogayaha degmada dhuusamareeb ee maamulka galmudug marka ugu horeysa kusoo dhawow waxaad naga wadbixisaa juwiga magaalada iyo qaabka aad ugu diyaar garoodeenka maamul ahaan waad mahadsantahay waad mahadsantahay cabdinaasir waxa weeye horta annagu si fiican ayaan u diyaar garownay waxaan diyaarinay qayb maaragta barnaamijkii sidii aan kusoo dhaweynahay dadka magaalada aan ugu diyaarinay sidoo kale xagga amniga waxaa la sameeyey isku dhaf guud ciidamadii galmudug iyo ciidamadii dowladda soomaaliya isku dhaf markii la sameeyey ciidan 400 oo askari ah oo isku dhaf ayaa loogu talagalay inay sugaan amniga caasimadda ciidan waxaa loo sameeyey la yihahdo xasilinta caasimadda la yihahdo ayaa la sameeyey oo si toosa uga howlgala
marka sidoo kale airborka iyo kontrolada iyo magaalada dhan amnigeeda guud ayay gacanta ku hayaan. annaguna ka maamul ahaan waxaan u diyaar garoobnay sidii aan usoo dhaweyn lahayd 11 beelooda galmudug iyo baashaca iyo dadka kaleoo dowladda oo danaha galmudug daneeya, yani aan kusoo dhaweyn lahayn aan u diyaarinay. sidoo kale magaalada waxaa ka jira olole aada u tiro badan oo ama bilicsoocelin ha ahaato ama maaragtay soo dhaweynti iyo guryihii la banaynaya ha ahaato amase shirar gooni-gooniya oo ay isku sii wareysanayaan beelaha inta soo gaarta hadda koor deegaanada ha ahaato, intaasoo dhan ayaa ka jirta. marka magaalada dhulkamareeb waxaa laga dareemayaa isbeddel iyo diyaar garow iyo bogaadin lagu faraxsan yahay dhismaha shirkad booshikiinta dhawaan furmaya iyo dhismaha galmudug oo ka dambeyda. marka walaal aada iyo aada ayaan anagu u diyaar garownay hadday dhan amni tahay iyo kan soo dhaweyneed tahay iyo hadday tahay maaragtay dhan maaragtay baraabaalkii dhan soo dhaweyneed iyo dhan maaragtay dekin hadday tahay inta dhan dadka si toosa ayaan maaragtay garownay. marka hawshanaduna si fiican ayay u socotaa, dhawaan ayaana la filayaa 17 inuu furmashiko dibadashiisiinta wixii ka horreeyana dadku inay soo gaaraan insha allahu tacaala. hadda goorna beelo badan ayaa soo gaaray deegaanka, hadda kabacdina insha allahu tacaala kuwo badan oo soo socda soo dhaweyntooda garoomada utaagana ayaa jira. amniguna boqol weeye soo dhaweynta beelooda galmudug waan gartay. safiican, marka loo eego waxyaabaha dadkay u baahan yihiin oo kale asaasiga oo kale, maadaama erge ka badan 300 oo ruux ee isugu imaanayso magaalada dhuusamareeb, bal ka waramba waxyaabahaad u diyaariseen iyo qaabkay u degayaan, iyo ma sidhihi kartaa mana xilligan caasimada galmudug waa ay xamili kartaa erge intaa la eg? walaal, horta waxa weeye anagu hadda ka hor caasimada galmudug way xamili kartaa. hadda ka hore waxaan soo dhaweynay maamul goboleedyada dhammaantood iyo dowladda soomaaliya iyo darkii galmudug iyo ahlu sunna. marka magaaladu hadda waaba isiisidaa la dhihi karaa runtii anagu waxaan u diyaarinay wax allaala iyo wixii guri la degi karo magaalada ku yaalay iyo wixii xarun dowladeed oo dad la deji kara intaba 300 iyo 350 qofood caamaa. hadda ka hor ugu yaraan 5,000 oo qofood aan martigelinay. marka martigelintu anagu meel dadku ay jeestaan dhuusamareeb waa meesha ugu xarumaha badan, xarumuhuna intaysay u badan yihiin waa dhisan yihiin. middeeda kale magaaladu waa magaalo caasimada, waxaa ku yaala filooyin, dabaqyaa ku yaala, wax walbaa ku yaala. soo dhaweynta waxaan ku talagalnay haddaan nahay ee dhuusamareebeed iyo maamulkooda caasimada in aan soo dhaweyno dadka si sharaf leh, qolo walbana meel aan u qasbaynay aan dejino, iyadoo weliba qolo walba oo meel la dejiyo guddigooda brotocolka iyo guddigooda maaragtay fisikadooda ay waxooda dhan ay la socota inaan dejino. markaa kabacdina insha allahu tacaala ay meeshii ay uga qayb geli lahaayeen shirkad dibadashiisiinta ay sulixi aadaan, xaruntoodana ay ugu soo laabtaan dib meel kasta qolo walba, saas ayaan ugu diyaarinay. middooda kale amnigoodana waan diyaarinay, xarun kastoo wax dejinayno ciidankeeda ayaan qoraan ku diyaarinay. marka insha allahu tacaala waan qisbeynaynaa inaan si fiican usoo dhaweyn doono ayaguna inay maaragtay ay kusoo diiran doonaan magaalada caasimada oo cid kasta oo timaada lagu soo dhaweynaya insha allahu tacaala. waa tahay inaad oo maadsan tahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa xogayaha degmada caasimada galmudug ee dhuusamareeb oo si toosa qadka igu waramaya. aad maadsan tahay xogaye. wahagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo kamid ah dugsiyadii ugu caansanaa magaalada Muqdisho ayay soo xilligan u muuqdaa inuu yahay mid aada u burbuursan, islamarkaana hadda ay ku cayaaraan kubadda ciyaalka xaafadda. taa ayaana waxay keentay in goobihii waxbarasho ee markii hore loo asteeyay in wax lagu barto hadda inuu ka muuqan, islamarkaana burbur xooggan uu xilligan wajahayo iskuulkaasi.
haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyeena daacad waxa uu tagay halkaasi isla markaana waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dhalinyaro xilliga ku cayaaraya kubadda waxa uuna weydiiyey aqoonta u leeyihiin iskuulkan maxamuud axmed cali iyo weliba sababta keenta in xilligan ay ku cayaaraan kubad inkastoo aysan aqoon durugsan u lahayn maadaama dugsigan uu yahay dugsiyadii hore ee dowladii dhexe haddaba mustaf maxamed iyo sidoo kale mukhtaar cusmaan cilmi labaduba waa laba wiilo dhalinyaro ah islamarkaana waxay ka mid yihiin dhalinyarada deegaanka halka uu ku yaalo degmada karaan islamarkaana galab walba ay halkan u yimaadaan si ay kubad ugu cayaaraan bas dugsigan ayaa beri waxa uu ahaa dugsi dad badan ay kasoo aflixeen islamarkaana ka mid ahaa dugsiyada ugu caansan ee dalka waxaana loogu magac diray mid ka mid ah halgamayaasha dhanka waxbarashada aqoonta sare islamarkaana ka qeyb qaatay haddaba waxaana la daawataan labadan dhalinyaro oo iyagu ka hadlaya islamarkaana waxay maamulka gobolka banaadir iyo dowladda dhexeba ugu baaqeen in loo baahan yahay in dugsigan dib dhis lagu sameeyo haddii kalena ay noqon doonto meel qashinquba ah maadaama markii aada daawato muuqaalkiisa aad uusan ay mid ku cajiib gelinayo bal waxaana la daawataan labadan dhalinyaro oo wariyay inaan daacad uu la kulmay kolley adiga way kuu muuqataa meeshaan xitaa fursad uma helno banooni inaan si fiican ugu ciyaarno maxaa yeelay qashinkii garoonku gudaha saaid ugu sii jiraa kolley waa jeclaan lahayn in meeshaan nagala bedelo oo meelo kaleo garoomo saafiina la geeyo oo aan banooniga jaanis fiican aan u helno meel fiican aan ku ciyaarno waayahay ma jeclaan lahayd inaan marka halkan maxaa jeclaan lahayd inay noqoto halkan kolley waxaan jeclaan lahaa sidii hore in lagu soo celiyo waxay ahayd goob wax lagu barto dhalinyaro badan ay ku soo baxeen oo lagu soo saaray waxaan jeclaan lahaa marka sidii hore in lagu soo celiyo waayahay ka waran sida hadda meesha ay tahay way kolley dadkana way u jeedaan adna way kuu muuqataa inay meel wasaqaysan ay tahay cuduro badan ka dhalan kara qashinku saa'id uu ku yahay xitaa labada meelna uma fiicno banoona laguma ciyaari karo waxna laguma bartaa hadda marka waxaa waaye in lagala bedelaa jeclaan lahayn aad iyo aad aan ugu xumaa horta in meel waxbarasho ebel lagu yimid haddana banooni lagu ciyaaraayo taas oo jirtana ay tahay yacni dowlad xumana hayso in micnaha meehanoola qurxinayn aana wax lagu basirin lagu barinayn banoonigana hadda aysan si nadiifa aysan ku ahayn maxaa kugu kalifay marka maanta inaad halka banooni aa ku ciyaartid waxaan ugu kalifay waa ujeednaa wax hadda wax dhisa ma lahan oo wax lagu barta dhahayo ama nidaam u samaynayo saas tee tahay banoonigii inaad dheelno oo noqono sportis dad oo soo baxaya xaafad inaad noqono waa jecelnahay ka waran culays ma jiraa meelihii qaar oo banooni ku ciyaari jirteen dhibaato akla kunta tusaale in laydinka xirtay meeshii meel kale aa ku ciyaartaan aad iyo aad meeshii ugu fiicneed barxaddan ayay ahayd oo ku dhi ciyaari jirnay banooni si nadiifa qashin ma lahaa jirin banooni kubada waaweyn dad waaweyn oo lagu qaba jiray waa nagala xirtay oo inoo la yimidaa meeshii la dhistay haddana ma ujeedno wax lagu qabaayo oo ama lagu baraan lagu barto haayo amba shaqo lagu hayo uma jeedno saas meesha waa meel wasaq badan oo boor leh say ugu ciyaaraysaan banooni wallaahi waa aad iyo aad waa arrin xun ma naqaan si aa u sameyno banoonigiina waa rabnaa ismeesha inay nidaam noqotana waa jecelnahay waayahay ka waran hadda maxaa jeceshaa meesha inay noqoto inaad garoonku noqotaa rata misena wax ku barataa horta laba laxaata layskuma helo adduunyada ma inuu mid uun samaysmaa waxaan jeclaan lahayn in meesha meel waxbarasho oo nadiifa noogala dhigo oo si fiican aan wax ugu baranno midda labaadna meel aan banooni ku ciyaarno oon kubad wanaagsan ku dheena noola sameeya jeclaan lahay waayahay halkan aad ku sugan tahay magaceed waxaa lahaa iskuul maxamuud axmed cali allah anay saasaa ku maqlaa xilliyada hore muxuu ahaa jiray maxaa lagaga sheekeeyey xilliyada hore wuxuu ahaa jiray iskuul oo wax lagu barto oo arday badan ay kasoo qalin jibiyeen maantana waa ujeedaa sida uu yahay waa meel dhalinyaro iskaa bun dheelayso midda labaadna qashin aad iyo aad fara badan ugu yaallo marka kolley haddii dowladda noo garato inay noo qurxiso waxaan jeclaan lahayn in goob waxbarasho nogol dhigo meeshii banooni aan ku dheeli lahayn oo nidaamana noola sameeya haddaba idoo ay taa jirto isla markaana dugsiga uu isku bedelay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta iyadoo qalfoofta ee hartay dugsigaani ay u dhowdahay inay ciidda ay ku darsanto ayaa dhinaca kale waxaan wax ka weydiinay qaabka loo soo nooleyn karo dugsigan iyo weliba meelaha kale lamidka ah ee waxbarashada ee taariikhiga ummadda soomaaliyeed ku leh isla markaana ah goobaha cilmiga doctor xuseen sheekh cali nuur oo ka mid ahaa macalimiintii hore ee dalka isla markaan hadda ka mid a mid ka mid a baryaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka waxa uuna u waramay wariyaheena daacad iskuulka maxamuud axmed cali asal ahaan waxaa la dhisay sanadadii u dambeeyey ee dowladda militariga markii ay meesha ka baxdana waxay noqday meel oo xero ciidan oo noqday waqti kadib niman isxilqaamay oo aqoonyahano ah oo uu ka mid ahaa doctor baadiyow iyo doctor cali sheekh ayaa waxay ka shaqeeyeen inay ka dhigaan xaruntii koowaad ama meeshii lagu aasaasay jaamacadda muqdisho hase yeeshee nasiib darro dhacda darteed waxaa dhacda haddana nimankii askartaha iyo qoryaha kuwa heystay iyo wax magaratadii
marka leeyto ayay jaamacadii waxay ku horistaageen inay si sax ah ugu shaqeyso dadkii meesha waa ka eriyay nasiib darro markaas soo ma bixin ama lama helin dad wax garta oo nimankaas qoryaha wata ka joojiya oo yidhaahda goobtan waa goob waxbarasho yidhaahda oo u kaalmeeya aqoontii waxbarashada lama helin iskuulka sidaasaa dhibaato kusoo gaartay waa looga tegey ilaa yowmina haadan iskuulku waa sidiisi marka waxaa nasiib darro ah laakiin dadka deegaanka degan ama xaafada degan inaanu weli kasoo bixin dad wax garta oo yidhaahda war meeshaan waxay ahayd goob waxbarashay ahayd maadaama aan degannahay xaafadda ubadkeenna waxaan rabnaa in wax lagu baro dhibdhaysa kama soo bixin waxaa kaleto dhibaato ay ka taagan tahay soomaalida waa ognahay hadda xilligan la joogo siyaasadeeda waa ka xunnahay waa la beeliyey markii la beeliyey dadka deegaankaas iyo ama xaafadda uu ku yaallo dad baa siyaasadda ku matalo darajo janan ku qaato oo safiir ku noqdo oo guddoomiye gobolka banaadir ku noqdo oo xil dhibaan ku aho wasiirkan ku noqdo oo magacoodi ku shaqaysta oo maqaam iyo xoolaba ku samaynaya isla markaasna aan danaynin marka meesha waxaa ka jira marka deegaanka oo aan dadkii deganay oo aan wacyi lahayn dadkii mas-uulka ka ahay oo maqaam iyo magac ku samaysanaya dadkan meesha degan oo aan dadka dantooda aan ka shaqaynay marka waa disaster ama waa masiibo qaran oo meeshaas ku habsatay dabcan meeshaas keliya maaha meelo kaloo fara badan ayaa sidaas la mid a laakiin kan waxaan usoo qaadanaynaa tusaale in 30 sano ka bacdi iskuulkii maxamuud axmed cali ee 30 sano ka hor ay ubad soomaaliyeed wax ku baran jireen inuu maanta yahay qashin qub uu yahay oo weliba uu yahay iskuul ku yaalla magaalada muqdisho oo aanu ahayn iskuul jira mataqaanaa qandale iyo laasqori iyo aan jirin marka la joogo madaxtooyada soomaaliya waa loo jeedaa marka waa nasiib darro oo dalkan iyo dadkan ku habsata waayo saasaan dhihi karaa waayahay marka goob waxbarasho oo sidii hore ka duwan oo dayaca markaad aragto tusaale ahaan maxaad dareentaa waxaan dareemaa xanuunaan dareemaa tusaale ahaan marka la ii sheego aniga waxaan ka baxay jaamacadda ummadda soomaaliyeed kulidii waxbarashada lafoolaan ka baxay marka markii la ii sheego qolka aniga aan deganaa jiray 30 iyo dhowr sano ka hor anoo ardaya aan deganaa jiray marka la dhaho cidaa degan oo reeraha ku aroosahay ama fasalad aan wax ku baran jiray bakhaaro in laga dhigtay marka la ii sheego aadan uga naxa marka goob kastoo waxbarashana sidaasoo kale ay muhiimad u leedahay ama qofka markuu xasuus u leeyahay ayuu dareemayaa xanuun dareemayaa iskuulka hadda kale kasoo qaad jamaal cabdinaasir oo kale marbaa wax ku dhigan jiray hadda wax gala male xero askareed waa askaraa deg 30 sano ka hor ama 35 sano ka hor meeshi aan wax ku baran jirna waa marka waddankan musiibada yacni ku habsatay mid lasoo koobi karo ma aha laakiin meel bay biyuhu ku dhammaadaan meeshay biyuhu ku dhammaadaan waxaa waaye waddankan haddaan inta siyaasad ahaan loo saxo aan dowlad sax ah aan loo samayn sidaana u ahaanaya macnaha marka intaas laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta aan joogno magaaladan muqdisho magac dowlaa ka jira 2000 dowladdii cartale lasoo sameeyey 2004 dowladdii imbagaatia lasoo sameeyey 2008 dowlad kale jabuuti la sameeyey 2012 xamara mid laga sameeyey 2017 mid kale xamar laga sameeyey waxaa soo hogaanaho la sameynayay waxay ku tusinaysaa sababtay u guuleysa waayeen macnaha waxay tahay system dowladeed oo sax ah iyo dad munaasib ku ah iyo aragti qaranaan jirin marka dhibaatadu waa mid aada u ballaaran laakiin inkasta oo goobtu ay tahay goob waxbarasho oo aan maanta ka hadlayno goob waxbarasho goobtaas waxbarashadu mana hagaagayso mana dhismayso ubadka soomaalina wax kuma baranayaan haddii aan la helin dowladnimadii iyo systemkii saxda ahaa ee dalkan iyo dadkan dhibaatada ka saari lahaa si soomaaliya ay uga qayb noqoto ummadaha horu socda waagaaga indhaa wadayaal qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnaye marka laga hadlayo wargeysyada muqdisho berigii hore sagaashameeyadii caan ayay ku ahayd isla markaana waxaa keliya oo ilwareed dadka ay warka ku kala qaadan jireen ayaa waxa uu ahaa wargeysyada bas hadda ayaad waxaad moodaa in meesha ay kasii baxayso muhiimaddii iyo weliba faa'iidadii uu lahaa bulshada in yar oo bulshada qeyb ka mid ah ayaana ku xiran wargeysyada marka loo eega dhinaca kale wargeysyada hadda dalka kasoo baxa ayaa waxay yihiin 2 iyo 3 oo keliya taa ayaana sababtay inay yaraadaan dadkii wax akhrin jiray haddaba bedelkeed ayaa waxaa bedelay social mediaha iyo warbaahinta kale ee ugu horeeyo raadiyaha telefishinka iyo weliba
تلفون سمارت فون أو آد مركي ورر أما أخبار لدون يو آد لو لهذا بس إيمان كا ورقيسة دا عيا حيلي غان وحيا مقدان كوا آد قباب سيوه غوب كميدا ميرا انتا بادان مقدشو لو أخرستو وحالك لو يقانو تري بيانو أم بلا برافر حالك عيا بلشي دا كشهي سوحا إيكو أخرستان لور ورقيس أو كصوب بحا مقدشو وريهينا صفا عثمان عيا أوكو ورقشي حالات دادتك ورقيسة أخرستا إي وحيابها بديل كا إي هاد بدلي سيان واحد بدن وغانو عيا وريهينا صفا وحي لا كولانتي محمد علي أحمد وحاو كمي دادك انتو داد بدن حقها كلاسو عنجل ورقيسة دا وحاونا كوارمايا وحاونا شاي مرحالة دا كلادون اي صامرين ورقيسة دالك كسو بيحي جيري سيدا دادك اي او حسين جيرين ايونا او وارمي وريهينا صفا روتر تو ورقيسة واحد لو بهاي هاي أخبار من أخصر له بها سكتنا والله على عدد لا تحولي عن صوم الرئي ترقيسي كلي عن هرزي ودب لكم بربري وحيو حالي سجل سيها هانجرين ورقيسيات وآد مبنين حتى حتى أدوك ده مرة لجارب ناشو مرة هو عصري ميزي أفراك بطي مبالك الأكيريسة الرأيوة الأكيريسة التلفزيون الأكيريسة كيف أنت لك عربدا أو ما في وعشاء ورقة عالمك جورنال هاتو ما كان عنده جورنال هاي فيه دي هاي بس بلاه شمبرين اللي سوق دي مثلا ورقة هاي جاتني الورد هاي جاتني جار فرس هو قال هاي جاتني هو قال هذا هم رأس هاي كل اللي في الدنيا عالم كذا لا يمكن هذا تعرف أخبار هاي لسان لا حلو هم صومري جرى الدين ورقة عارف أنا أقولها أنت بدل أنكر سعيدني أنا بعير وقت الله جانا إيه جيس كله عبد القادر وهو هاد كم دي هاد أنا يرد يجو إيبيا ورجيس هذا إسلام أركانا كهلا نول ما ميت كيسة وعونا أنت بدل إيبيا ورجيس هذا كصوب حم قال هذا مقدس جوانا كور بيع صوبها كان إن هوس ودعان يبصش هذا ورجيس هذا يصير هاد تن لوجا يبصده أيوه وحويري soo saaray hore saaka laba saac la soo saaray marka waxa soo qaada xarunta xogaal iyo mid ka dhigay trader ku yaalo aqoon leeyahay waxa soo qaadna waxa soo bilaaba shaqada walwaan ka soo bilaaba ilaa intan ku imaada intan ka dhigaa ka dib waxaan sii gelin dad amar weyn dadse u gataan ka oo qisaa dadkee qisayaan marka waanti waan oo dhamaadaan waad ku markii hore ii hadda dadku soo ifiisayaan walaal markii hore aad ula wada jiraa ka dambayl maadaama internetki iyo branchka ay bateen hado dadku waa yaraan ka dhawaan oo wada shaqaan ee maalmaha xisa ay jiraan oo xisa gaar ay leeyeen ayaa waxa bedelay aaladaha casriga ah ee loo yaqaan social media sababta waxa ay bari bulshada internet iyo waxyaabaha media oo dadku ma xisin guriya inta badan howlaha saateena laakiin tarabiyan waa ka bedelan tahay meelaha kale oo bara bulshada soomaaliyeed u mashquulsan tahay halkan waxaa soo maray dadkii hore oo reer muqdisho oo la yaaban ama bara bulshada ama media iyo telefoonadan laga isticmaalo youtube iyo facebook aan la qabsan karin oo ayaalka imaado oo ka faa'iideysa wargeysyada hore saas ayaa qabsatay markii halkan dadku intay isugu yimaadaan joornaalada dee waxay soo baxa hirlaynta ka hostaan marka hore walaa marka hore waxay ku qaadan jirtay long time dadku waxay dadku ay isticmaali jiray electronic machine kama joornaalada ee raaxda laakiin youtube iyo facebook ya lama aqoon marka facebook iyo waxaan lama aqoon
وددك أمريكا لوجيا وحياها ميديا يا تلكوميونيكيشن لكن هذا تذكر وهذا البرود تذكر أنا أنا بريمتيف كا وحياها دوبي أنا هنا أفغانستان أنا يا حياة الحريران أنا جورنالان ساق أفغانستان مركز سمكة هنا dawqan waa dawqa taleefanka balse bari hore ayaa waxa la aad bulshada Soomaaliya aan ugu ahayd in ay guri walba laga helo taleefanka loo yaqaan landline-ka ama gacanta hadaba taleefankii gacanta waxa bedelay moobelada gacanta lagu qaato isla markaana smartphone-ka hadaba maxay ku kala duunaayeen maxay say faa'iido lahaayeen ayaan warbixin arintaas la xariira ayaa Shabeelle TV u kurgashay wariyeena Umal Qeyr ayaa waxay wax ka weydiisay qaar ka mid ah dadkii hore waayay joog u ahaa isla markaana wax badan kala socday taleefanka isla markaana isticmaali jiray hadda waxaan la kulanay Saalax Cali Cabdi oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Muqdisho danka la mowduuca landline-ka ama waqti haadirkan iyo tiknoolajiyada casriga ah la isticmaalayo internet-ka iyo wax walba inaan hayno different-iga u dhaxeeya waxaan aaminsan yahay different weyn inuu u dhaxeeyo sababka landline-ku wuxuu ahaa wax guriga yaala oo meel yaala oo aan qof kasta baahiyaha aasaasiyadka aanu ku wadi karaynin oo qofka ganacsiga jooga qofka iskuulka jooga qofka aan reer koodan hal meel wax ka wada dhexeeya buu ahaa wax qof walba lagu xogta salmeeli karay mu ahayn marka wuxuu ahaa runtii waqtigii la isticmaalayay wixii ugu casrisanaa buu ahaa baahidu soo daboolay waqtiga ah geesa kale Xasan Xaaji isna waxa uu ka waramayaa taleefanada gacanta iyo waliba farqiga u dhexeeya taleefanada kale smartphone-ka wallahi baahisaas ma jirto qofka internet-ka oo midkaleenka ku isticmaalaya waa gooni laakiin taleefanka badanaa hadda baahidiisu waa yaraatay taleefanka waxaa loo baahan yahay mobile gudahan daawadayaal inta ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle waxaan idin soo xusiin aniga Cabdi Casaal Guuleeda barnaamijkan hadii uu ku dhaafo waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka Shabeelle TV waana ku maatantiin daawashada barnaamijkeena Shaqeeyo ilaa quruxi waa maal